Assalamu alaykum. Sida aan la soconno isticmaalka internetka waa mid ku baahaya wadamada adduunka. Sidaas ay tahay wadan kasta waxa u degsan sharci iyo qiimo u gaara internetkooda. Hadaba mowduuceena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa isla markaana uu ku saabsan yahay aadna muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aan la idmo. Shanta wadan ee dhanka internetka ugu raqiisan qaaradda Afrika. Talo Soomaaliya ma ku jirtaa? Muuqaalkan ayaad uga bogan doontaa isla markaana ku daawan doontaa haddii rabbi idmo. Ku soo dhawaada muuqaalkeena waxaan ahay Cabdullaahi Ifiye. Channelku waa Ogaalka Xaqiiqda. Inta aynu gudagelin barnaamijkeena waxaan kaa codsanayaa inaad la garaysan muuqaalkan subscribe-na tiraa channelkeena. Mar kale soo dhawaada. Haddii aynu soo qabanno waddanka kaalinta shanaad ku jira waa waddanka Tanzania. Dalkani oo ka mid ah dalalka soo koraya ee qaaradda Afrika ayaa celcelis ahaan halkii GB oo internetka waxaa ku helaysaa qiimo lacageed oo dhan eber dhibic $72. Kaalinta afaraad waxaa soo galaya waddanka Rwanda. Dalkani Rwanda markii aad ku nooshahay celcelis ahaan halkii GB oo internetka waxaa ku helaysaa eber dhibic $71. Kaalinta saddexaadna waxaa soo galaya waddanka Algeria. Waddankani Algeria dadka ku nool halkii GB oo internetka ah waxa ay ku helaan qiimo lacageed oo dhan eber dhibic $65, waana qiimo aad u raqiisa marka loo fiirsho waddamo badan oo qaaradda Afrika. Kaalinta labaadna waxaa ku jira dalka Suudaan. Dalkani oo ah kan labaad ee ugu internetka raqiisan qaaradda Afrika ayaa dadka ku nool celcelis ahaan halkii GB oo internetka waxa ay ku helaan eber dhibic $63. Kaalinta koowaadna waxaa soo galaya ahna waddanka ugu internetka raqiisan qaaradda Afrika waa waddankeena Soomaaliya. Cajiib. Haddaba dalkeena Soomaaliya waa dalka ugu internetka raqiisan dhammaan waddamada qaaradda Afrika. Dadka ku nool waddankeena Soomaaliya celcelis ahaan halkii GB oo internetka waxa ay ku helaan qiimo lacageed oo gaaraya eber dhibic $5. Muuqaalkeena maanta inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Ra'yigaada ku aaddan muuqaalkan waxay nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga. Haddii aad ka heshay muuqaalka fadlan like saar, hana hilmaamin inaad channelka subscribe tiraa. Mahadsanid.